بسم الله الرحمن الرحيم. إن والسلام دمتين دغستياشا داودياشا ميول باد جوكتان و ايرو تي في يو برامج كني تاسك ليلدا او ان مانتا كسو تبينينو مغالدا ملتكين وحا مرتي يغو اه ان عبد الرحمن عبد الله عبد ير او اه ان ان كو تخصص سياسه الصوماليا يدمان جيس افريكا ان انيغو اموابي barnaamijkeena maanta waxaan ka hadlaynaa dhacdooyinkii toddobaadkan ka dhacay Soomaaliya. Ha ugu horreyso khudbadii madaxweyne Farmaajo. Khudbadii madaxweyne Farmaajo khudbada aad buu dhigay, si fiican buu dhigay, si fiican buu hadlay. Oo madaxweyne uu yiraahdo meel fiican uu mariyey, wuxuu soo bandhigay waxqabadkii dowladda iyo dowladdiisa iyo dhammaan guud ahaan. Waxaanu ka waraysanaynaa martino ah Cabdiyare, bal ka waran, maxaa kaaga baxay khudbadii madaxweynaha iyo bal si ula socotay xaaladda? Bismillaahi raxmaan raxiim. Muhaabi waa ku salaamay iyo Ayro TV iyo dhammaan shacabiga Soomaalida na daawanayo. Waad ku mahadsan tahay sidaad igu soo dhaweysay programka. Runtii waxaan rabaa bal inaan isdul taago su-aashaad weydiisay oo ah khudbadii madaxweynaha ee baarlamaanka. Runtii waxaan rabaa inaan soo qaato horta hal qodob oo ugu muhiimsan oo ahayd in la fahmo. Madaxweynuhu wuxuu furayay kala fadhigii toddobaad ee baarlamaanka, waana kala fadhigii ugu dambeeyey macnaha dhismaha baarlamaanka hadda jiro. Marka wuxuu ahaa runtii qodob dastuuri ah oo ah ku saabsan dastuurka, macnaha in uu furo madaxweynaha, ma ahayn meel intuu yimiday uu kasoo fikrad ah, waxay ahayd waa arrin ahayd wuxuu madaxweynaha sameynayay. Marka runtii maadaama arrin dastuuri tahay oo madaxweynuhu tahay inuu qasab uu furo kala fadhiga, oona ahaa kala fadhiga ugu dambeeyey, marka waa arrin dastuuri ah ahayd runtii, macnaha sida u furay iyo sida macnaha khudbada u bilaabay iyo hoosha sida socotayba. Madaxweynaha wuxuu ka hadlay muddo badan, mucaaradku waxay sugayeen, waxaa jiray dhibaatooyin fara badan oo mucaaradkay samayn jireen, dad fara badan ay ku hayeen oo ahayd kuwa arrin ku saabsan doorashada way dhacaysaa ay ma dhacayso. Madaxweynaha khudbadiisi waxaa ku jiray inay doorashada dhacayso xilligeedii saxda inay dhacayso oo ay Soomaaliya maanta guul usoo hoyatay, oo guushaas ay tahay uu yiri in shacabka lagu soo celin doono doorashada inay ayaga toos uga qayb galaan doortaan madaxdooda. Arrintaas uu ka hadlay. Maxaa marka xaggee ku dambeeyeen khudbadiisa, maadaama uu ku sheegay arrinta doorashada inay dhacaysan kale, sidee kula tahay, ma doorashada ma dhacaysaa? Soo dhigi. Okay, waa iyada su-aal meesha ku jirto. Runtii waxaan rabaa inaan bal soo qaato khudbadda madaxweynaha qayb ka mid ah. Madaxweynaha wuxuu sheegay inay doorashada dhacayso, laakiin ma dhihin, mana cayimin, mana sheegin sida doorashadu dhacayso. Su-aasha ugu weyn meesha taalo waxay tahay doorasho inay dhacayso, cid walba waa wax ay filayso oo waxa macnaha cid walba ay raalli ka tahay inay dhacdo, laakiin madaxweynuhu weli macnaha ma sheegin, khudbadiisa kuma jirin doorashada sida ay u dhacayso, nooca ay tahay one man one vote, macnaha ma systemka horaa dib loogu noqonayaa, ma systemka ka fudud oo ka sahlan ayaa la sameynayaa, kulley saan filayo guddiga qabanqaabada doorashada waxaa filayaa intaan lagaado toddobaadka bishan June aan ku jirno inay hor yimaadaan baarlamaanka oo caddeeyaan ujeedada ay tahay macnaha systemka loo geli doono doorashada iyo waxaa macnaha doorashada noocay noqon doonto. Laakiin madaxweynuhu wuxuu iftiimiyey oo sheegay inay ka go'anta inay doorasho dhacdo. Arrintaas runtii waa macnaha arrin guula oo macnaha lasoo dhaweynayo in qof kasta oo Soomaali ah dabcan arrintaas uu xoogaa ay shaki badan ka jirin, laakiin arrin guul ayay noqotay oo u noqotay madaxweynaha inuu macnaha soo bandhigo, yidhaahdo okay, anagu diyaar baan nahay, dowladda iyo diyaar waxay u tahay inay doorasho qabato whatever is, laakiin ma sheegin, ma dhihin doorashada nooca la qabanayo. Marka waxoogaa waxaad moodaa inay weli jirto macnaha inay maqan tahay tii ahayd, laakiin taa waxay qasab ku ah inay iftiimiso oo macnaha nooca ay tahay doorashada ay noqoto guddiga doorashada oo hor imaan doono baarlamaanka. Miyaysan dhici karin, maadaama uu xanuun ka jira adduunka COVID-19, miyaysan dhici karin in abaabulkii iyo shaqadii hore loo waday inay xoogaa hakin doonto
بلوين ديبو دعي دونان سو ميسا دعي كالي تالف كده اللو حتاو تميانين طبعا تاسو واحد جلو وحان الانكير كروي سوطو سياسة الصومالية دادكو مجورة حقوضة موضة كورسيكاس لكن عندنا ولي كمان فكرين ستويشن اللي جرى مرحلة اللي جرى وحال من دونه معناها حنون كي اون ولي دمانين او ولي كجرى رنتي صوماليا ولي بهد ادو سي بلارتي الى هيك بالبادية رنتي تاس نفتي دمشو كجتا مركا رنتم وحي كلي وحماشو كجرى ان ارتم معناها اي دعي دونت والله يا با ان الدولة مر مرات الى ما تصير هذا اوكي ارنت واسكو دايني وي سكون ويدي لكن معنى اد اوبشن لكن تاسو وحو تعالى ساملي سياسه الصوماليا اني معنى كل هدان ايغو اسكو افكرتان معنى سيستم دور سلوك لاي ان اوكي وحد كده واجي ساملي ذا تري ساملي يا واي صوماليا مرك لاي يا واي طبعا صوماليا هدان اكيد لما تخسن قدام سياسه معلومه ميل بتاجنيت waxa lagu kala tagay Soomaalida awl ma aheyn Soomaalimada lagu kala tagay siyaasada lagu kala tagay waa la socotaa from shirka arta ka soo bilaaw ilaa maanta uu taagan yahay marba wajiga ay yeelanaysay saamiga siyaasada Soomaaliya waa tii arto nidaam marka Soomaalida la soo dhaweyn kari waayay nidaam la keenay 4.5 oo ahaa runtii nidaam aad u qarriban aad u fulxun macnaha aragtidiisana ay aad aan looga fiirsanayn aniga san aaminsanahay shakhsi ahaan taas marka waxay ahayd in la isu keeno siyaasadda Soomaalida ee isdiidan sababtoo ah waxaa cad Soomaalinimada cid diidan ma jirto Soomaalida la isku diidan taas waa waxa Soomaali la dhigay oo way cadahay waxaa la isku diidan waxay ahayd waa siyaasadda Soomaalida iyo waa macnaha Soomaalida hadda waxa uu tuma waa Soomaalida waxa way maadaama la aaday nidaam federaal ah oo federaal la aaday Soomaalida waxaa kamid ah dowlad goboleedada laakiin dowlad goboleedada iyo luqadoodii ku hadli karo golaha sare waa golaha sanadka galaa loo bixiyay golahaas waa golaha matalo 18 gobol ee Soomaaliya nidaamka ku fadhiyaan waxay tahay waa matalada gobolada weyn marka ayagu waxay ka mid yihiin dadka macnaha maanta macna luqadii ku hadli karo gobolada waxaan rabaa arriin yar inaan isku dayo dadka aanu iftiimi oo ah in qaladaan uu ka jiro arintan ee saamiga siyaasadda sababtoo ah dowlad goboleedada ayada oo ay baarlamaanka golaha sare ay fadhiyaan dadkii matalayay dowlad goboleedada ayaa hadana waxaad moodaa in dowlad goboleedada si gooni u sii rabaan in hadana ay yeeshaan cod kale marka waa in dadka horta macnaha la fahansiiyo maxaa loo sameeyey aqalka senatorka ee aqalka sare loo bixiyo waxaa loo sameeyey in ay codkii gobolada iyo degmooyinka ku hadlaan marka taas waa inay dowlad goboleedada naftooda fahankaas la yimaadaan ah yaa idin matulo oo meesha idin joogo baarlamaanka ka soo tagtay waxa dhici karta in xisbiyo ama system goboleed ama 4.5 nooc doon ha noqdo lagu yimaado laakiin waa in dadka waa iftiimin la yiraahdo golaha sare waxay meesha u fadhiyaan magaci waxay ku fadhiyaan gobolada waxayna matalaan federaalka dowlad goboleedada la sameeyay ayay matalaan oo meesha u fadhiyaan marka taas saamiga marka kula yahay macnaha saamiyada siyaasadda waxa ka wada dowladda dhexe oo ah onagii isku waday macnaha siyaasadda Soomaaliya iyo gobolada macnaha federaalka oo ka soo qaybgalay siyaasadda Soomaaliya. Okay, waxaan mudaa in Soomaaliya oo ilaa hadda aanan u bislaalin dhinaca siyaasadda ama horumarka wali ka muuqda burbur wali aan soo kabsan in kula tahay Soomaaliya inay diyaar u tahay doorasho noocaas oo kale hadda. Horta siyaasadda Soomaaliya waxa sheegtay way marba marxaladda maalin meel bay taagnayd maalin meel ay soo taagnayd runtii waxaad moodaa dadka qaarkood in aysan wali fahanki siyaasadda macnaha oo wali loo bislaanin laakiin maalin meel bay soo taagnayd marka maalin meel bay ay tagi doonta dowlad ay raado su'aashaadu ah dadka Soomaaliya ma bislaadeen runtii shacabka yes of course oo bislaaday sawtaha shacabku waxa ka muuqda oo ay muujiyeen wax walba oo ay tahay in wadanka hor loo socodsiiyo laakiin meesha qalqalka ka jiro dhibaatada ka jirto waxa weeye waa dadkan siyaasadda ku baratamayo ee macnaha raba inay siyaasadda Soomaaliya maamulka ee macnaha gacanta ku hayaan sababto ayaga ayaa waxay sameynayaan inay macnaha maalinba macnaha qiiq isku qara sameynayo maalinba magac la imaanayo maalinba system la imaanayo marka wali horta ilaa laga gaarayo in xisbiya la sameysto oo qofku aragtidiis uu xisbiga uu macnaha ku aragti u yahay oo ku macnaha ku coday ama codkiis uu ku helo weli lama gaarin inaha siyaasadda Soomaaliya heerka laga rabay laakiin
kulley waxaan filayaa in nidaamka xisbiyada loo gudbi doono, kulley nidaamka xisbiyada marka loo gudbana in macnaha la arki doono weli macnaha iyadoo xisbiya la sheeganayo qabyaaladan ay weli daba socoto, sababtoo ah weli waxaana kala saarin qadiyadda qarannimada iyo qabyaaladda Soomaalida weli ma kala saarin. Taa ilaa la kala saarayana arrintan way tagnaan doontaa haduu leedahay. Okay, xisbiyada way fara badan, saa ka dhawaajisay xisbiyada waxaa hormuud ka ah runtii marka la fiiriyo dadkii baaba Soomaali u geystay. Baaba waxaan ka mid ahaa dad badan oo waxaa jiro oo soo maray xukunka ama siyaasadda soo maray, madaxweynaha ahaadaan, cid walba ahaadaan, waa ognahay runtii in laiska neytrana maaha waxyaabihii marxaladii waddanka ay soo mareen, waa ognahay. Rag badan oo jabhada ka dambeeyey, warlords ka dambeeyey, waxyaab badan ayaa jiro. Wax walba waxay u baahan yihiin lala xisabtamo, una qofka noocaasa dadka Soomaalida soo dhibaateeyey usan siyaasadda mar dambe soo fariisan. Laakiin hadda waxaa cad in dadkii noocaas ahaa inay hogaaminayaan, inay horboodeen xisbiyada, ayna isu sheegayaan, saa sheegtay saamilayda ay ka mid yihiin. Marka anoo weli og dhibaatadii waddanka ay u geysteen iyo xanuunkii iyo baabii inuu weli muuqdo oo dhibtii weli ka bogsoon, hadduu ninka saas ah maanta tartan soo galo oo dimuqraadiya jiro oo xisbigaasaan ka socdaa, marka meeshaas maxay tahay, ma waxba ka socon doono ilan weli boogtii lama dhayin maqti, waxba ka socon doono meesha. Okay, arrintaas marka haddaan ayaa nafteeda isku dayna jawaab waafi ka bixiyo, horta aniga saan qabo weli lama gaarin xilligii Soomaaliya xisaabtami lahayd, sababtoo ah weli boogti ayaa dhaymay ku socotaa. Marka boogta la dhayayo xilli la xisaabtan lama joogo. Haddii la yidhaha maanta waa la xisaabtamaya Soomaalida 40% guilty, macnaha dad waxay noqon doonaan dambiilayaal ah, dadka maanta nool ee jooga weliba macnaha hormuudka siyaasadda Soomaaliya. Haddii la yidhaha hal xisaab noqon doonaan, laakiin gaarin weli xilligii la gaarin la xisaabtami lahaa, diyaarna hadda looma aha. Macnaha kumana taliyan saacadan la taagan in la xisaabtamo, sababtoo ah weli waxaa ku jirnaa geedigii macnaha lagu jiray ee ahaa sidii loo dhandhirin lahaa in la helo Soomaali iswadato oo is-ogolo. Marka maadaama taas la wado, arrinta ku saabsan yaa gilti ayaasa gilti ahayn, xilligeeda weli lama gaarin lamana joogo. Aniga macnaha fikradaan shaksiyan saan qabo, dabcan waa burburka kadib dhibaato badan oo dhaca waddanka, dad badan dhibaato geystay way jiraan, waxaas oo dhan laakiin taariikhda ay ku jiraan meel bay yaalaan. Taariikhdana qori doonto, taariikhdana ka turjumi doonto. Macnaha kulley waxaan u deynaynaa macnaha mustaqbalka jiilka soo socda sida u xisaabtami lahaa inay ayaga sii diyaarsadaan. Laakiin waa loo baahan yahay in hadda si waafi ah oo cad miiska loo soo saaro inay jiraan dambiilayaal qaran, inay jiraan. Taas macnaha ma qarsoono, waa wax meesha yaal, laakiin weli waxaa lagu jiraa boogta ayaa weli dhaya, maadaama boog dhayma ay socoto weli lama gaarin xilliga xisaabtanka. Hadda waxaan ku jirnaa geediga ku jiraa, marka waa in geediga hore loo wado. Okay, geediga way fiican tahay in hore loo wado. Miyaysan habooneyn inuu weji cusub yimaado, laakiin wejigii burbur ka qayb qaatay dadka dhibaateeyey, dadkii Soomaaliga gaarsiiyey dhibaatada iyo buuqa maanta jiro, inay meesha soo galaan maaha. Laakiin waxaa muhiima inay weji cusub yimaadaan, dad cusub oo xarabeyna qabto inay yimaadaan. Okay, taas halkaas oga baxeyna. Madaxweynaha wuxuu kaloo ka hadlay kheyraadka badda, wuxuu kaloo ka hadlay ciidamada inay mushaar fiican siiyeen. Marka lasoo qaado ciidamada iyo mushaarkooda iyo tayadooda, bal inooga warana xagee dowladda maanta joogta ma siinaysaa ciidanka, iyo tiro intee leego ciidan ayaa jiro, maxayse tahay lacagta ay marwalba ku faananaydaan, lacag baan siinay, lacagtana qiimeheeda intee le-eg tahay, marka bal wax nooga sheeg. Okay, macnaha runtii horta taas waa mid jirto, macnaha waa waxyaabaha keliya ee maanta ay ammaantu ku mudan karaan dowladdan hogaaminaya madaxweyne Farmaajo, oo ah in macnaha maalinkii maadeen in la abtunaa uusan jirin. Dabcan waxaan la soconay beryihii hore in la oran jiray ciidan dhan oo qaran oo dhisan, 3 bilood mushaar ma qaadan, mushaarkii baa go-ay. Laakiin ay ku dadaaleen macnaha dowladda hadda jirto in ay macnaha ay shaqaalihii dowladda iyo ciidamadii ay miiska u saaraan waxooda. Runtii waana sida, sababtoo ah ninka askariga ah ee tuutaha xiran ee difaaca qaranka u taagan, hadduusan mushaar qaadanaynin, cid ku qasbi kartaa ma jirto inuu difaac qaran galo, cid ku qasbi kartaa ma jirto in la yiraahdo laaluushu ma qaadan kartid, cid ku qasbi kartaa ma jirto in la yiraahdo waxaan macnaha isbaar ma dhigan kartid. Laakiin
maadaama macnaha ay ku guuleysteen taas waxaad moodaa ifafaala aad u wanaagsan runtii macnaha waxyaabaha ay ammaantu ku mideyna ay tahay, sababtoo ah bini aadamku way wanaagsantahay qofku wuxuu saxayn in la sheego, wuxuu qaldan in la sheego. Dowladdan hadda jirto ee madaxweyne farmaajo oo hogaaminaya iyo ra-iisul wasaare xasan cali qeyre waxay ku ammaanan yihiin oo runtii aad loogu ammaanayaa oo shacbiyad badan ku heleen oo macnaha ku kasbadeen macnaha soomaalida inteeda badan inay tahay in ay isu xil qaameen in laga baxo systemka ahaa askari qoris sita macnaha shacabkii inuu iyo qarankii waajibaadkiisa fuliya tahay in la yidhaha mishaari ma qaadan. Runtii waa aad iyo aad baan soo dhawayn dhaarta Soomaaliya ku ammaanan yihiin oo waxyaabaha runtii macnaha u galay positivekana ay tahay in macnaha ay ku guuleysteen inay maaliyadda waddanka saxaan, maaliyadda waddanka ay qurbadisaan. Tusaale waxaa kugu filan in macnaha beesha caalamka ay ka tarjuntay, inkastoo Soomaalida weli soo ogolaan taas, laakiin taasi cidna kama qarsan. Qof kastoo aragti macnaha siyaasadeed leh ama qof kastoo aragti Soomaalinimo ay ku jirto wuu u jeedaa nimankan meesha wax keeneen kolay qolo meel bax keenaysa. Laakiin nimankan hadda jooga ee madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali qeyre waxay ku ammaanan yihiin nidaamka ay waddanka u sameeyeen oo ah inay waddanka ka saareen macnaha in mushaar la'aan ay dhacdo, in maaliyaddi banaanka la keenin, in isla xisaabtan uu yimiday, in la sameeyo nidaam ah in kalan dambeyn ay timaado oo ah systemkan financialka iyo maaliyadda. Runtu aad iyo aad bay u ammaanan yihiin taas, waana macnaha waa arrinta dad badan oo Soomaaliya soo dhaweeyeen. Okay, khudbadii runtii markaan dhegeystay ama daawaday khudbada madaxweynaha, madaxweynaha si fiican buu dhigay, khudbad wanaagsan buu sameeyey. Khudbadii intay socotay waxaa ka dhacay buuq baa ka dhacay meesha. Qaar xildhibaano qaarkood ayaa waxay isku dayeen inay arbishaan madaxweynaha ee buuq ku kiciyaan. Waa waxyaaba aad looga foolxumaado, waa waxyaaba foolxun oo aad looga xumaado bulshada Soomaaliya. Haddaan lahayn waxaan maadaama xusuusano dhibaatadii Soomaaliya soo martay, ma yeeli doono inuu xildhibaan buuq kale, macnaha inay mar dambe imaato dowlad la burburiyey iyo meel lagu kala tagay, ma yeeli doono. Laakiin waxaa dhacday xildhibaanadii ka mid ah ayaa frimbi tari kara inuu codkiisa ka hadlo marka khudbada. Mar ahaantaana xilligaas khudbada la akhrinaya ma ahayn xilligii dood wadaagii, macnaha xilligii su-aalaha la isweydiinayo. Maxaa inkastoo ila qaab darnaa xildhibaanka, bal ka waran xildhibaanka, xildhibaan frimbi ka waran xaaladiisa. Macnaha haddaa eegtid maxamed, markaan bilaabayay aragtida ku saabsan baarlamaanka, waxaan ku bilaabay waxay ahayd in qofka xildhibaanka ah horta waajib ka saaran ay tahay inuu horta fahmo dastuurkan, waxa meeshan sababta uu xildhibaan u yahay iyo waxa meesha soo fariisiyey. Sababto markaad shaqo tagaysid oo shaqo aad tagaysid, horta waa inaad garataa xafiiska aad tagaysid nooc uu yahay, shaqada aad galaysid nooc ay tahay. Xildhibaanka fadhiya baarlamaanka horta waxay ahayd inuu akhristo oo soo dhameeyo macnaha dastuurka Soomaaliya muxuu ka qabaa inuu madaxweynuhu yimaado. Waa sababtaan kule macnaha madaxweynaha wuxuu u yimiday uma imaanay inuu isaga is-iibiyo, uma imaanay inuu xisbigiisa uu hadlo, uma imaanay inuu dan lagule. Wuxuu u yimiday dastuurka waxaa ku qoran inuu madaxweynaha kala fadhiga uu furo, macnaha wuxuu fulinayay wax macnaha waajib dastuuri uu fulinayay. Soo marka waxay ku tusaysaa baarlamaanka Soomaaliya inay ku jiraan weli dad macnaha baarlamaanka Soomaaliya matalaya in xataa fahansaneen micnaha dastuurka. Sababtoo ah I believe hadduu akhrin lahaa xilli wejta way tahay madaxweyne in lasoo horfadhiisto, lala xisaabtamo, lagu fooriyo, weelabadan waa ka dhacdaa. Laakiin waqtigeeda ma ahayn macnaha waqtiga isla xisaabtanka ma ahayn. Waqtiga waxay ahayd madaxweynuhu wuxuu jeedinayay khudbaday dastuuriga ahayd, waxay ahayd inuu isku dayo inuu macnaha madaxweyne markuu khudbada dastuuriga dhameeyo inuu su-aashiisa la yimaado. Laakiin runtii in xilli frimbi la qaato, xilli la isku fuuriyo, runtii macnaha waa arrin aad iyo aad argagax u leh. Welina ay jiraan dad runtii xildhibaanka waxaa ka muuqatay in naftigiisa nin dhalinyar ahaa, laakiin I believe inuusan macnaha xildhibaankaas uusan matalaynin una ka turjumayn aragtida dadka soo doortay ama meesha kaysa inuu iska turjumayn ayaan aaminsanay. Sababtoo ah ma dhici karto xildhibaan inuu intu soo fariisto khudbad dastuuri oo socoto iyo arrin dastuuri oo jirto asagoo og inuu arbishaad isku dayo ama farinbi qaato. Dadminas waxaa weyd wa xildhibaan isbaaro dhigto la mid yahay. Marka runtii arrintaas cid walba oo Soomaaliya runtii qalad u aragtay waa arrin macnaha runtii aan ku habooneyn xilligeedan ahayn. Siyaabo kale fara badan uu ku dhiiban karo aragtidiisa. Waa run xaq wuxuu u leeyahay xildhibaanku inuu madaxweynaha su-aalo badan weydiiyo, inuu madaxweynaha waxyaaba badan ka hor yimaado, inuu codkiisa miiska soo saaro iyo dadku miiska soo saaro. Laakiinse waqtigeedii iyo xilligeedii ma ahayn.
waa gartay okay. Waxaa kaloo jiray xildhibaanad kaloo jirtay Sacuudiye Sare la dhaho, oo markay banaag timid ayadii iyo dhowr xildhibaan garab taagan ay sheegatay inay tiran yihiin, runtiina ku hadashay ereyo aan ku habooneyn ama u qalmin qof xildhibaan inuu yiraahdo. Hadalladeeda waxaa ka muuqday inay kicinaysay dadka reer Muqdisho. Xildhibaanada hadii ka soo jeedaa, maxaa ku kalifay inay saa tiraahdo? wallahi horta waa macnaha anigu shaqsi ahaan dadka waxaan aad macnaha ka mid ah u olay inaan dumarka Soomaalida qalad iyo saxba aanan lagu tarax tegin. Gabadhaas waxay ku jirtay dadkii arabshaad wax ka wada wareefa meesha kasoo jeedaba, hal eray unbaan rabaa inaan kasoo qaato oo ah anaa believe inay macnaha arrintaas sabab u ahayd inay waxaa dhici karta inaysan ujeedadu saas ahayn ama saas aysan ka wadin. Arrinta Bu'aalo marka ka hadlaysa oo tiri Bu'aalo dowladda Soomaaliya duulaan ayay ku tahay. Bu'aalo waxay dowladda Soomaaliya dad macnaha meeshaas inay duulaan ku tahay. Marka arrinta Bu'aale runtii I believe gabadhaas inaysan macnaha baaris badan ku sameynin. Bu'aale waa dhul Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdii gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya oo Jubbada dhexe. Waxaan ognahay inay 20 sano dambe gacanta ku hayaan nimanka nabadiidka arxanlaawayaasha ee macnaha Soomaalida dhibaato badan u geystay. Marka dowladdu duulaan kuma aha Bu'aale, ee dowladdu waxay duulaan ku tahay inay macnaha Al-Shabaab la dagaalanto, wixii macnaha dhibaato ku haya shacabka Soomaaliya ay ka hortagto. Marka I believe inay gabadhaas aragtideeda ay ka wadaan dhici karto si kale, laakiin kuma taageersana kuma raacsani aniga inay tiraahdo Bu'aale duulaan lagu yahay. Bu'aale duulaan laguma aha. Bu'aale waxaa gacanta ku hayo niman u baahan in laga saaro waddanka. Okay, waxay tiri hadalladeeda haddaad dhegeysatay ama dhegeysan doontid, waxay tiri anuu lama hadlayo dowlad goboleedyada, cid kalena dowladdana lama hadlayo, waxaan la hadlayaa shacabka Muqdisho ee kaca oo sidii Minneapolis ka dhacday. Cisho dhaweed waxaa dhacday ninkii dhintay maray ku dhintay Cabdisiinburiya. Macnaha waxay u yeeray dadka mar kale iyo dagaal iyo buuq. Magaalada Muqdisho aad baa loo yaqaanaa, macnaha aad bay ugu soo dharagtay dhibaatooyin iyo buuq iyo isdaamarin iyo boob uma baahna. Marka way ku dhiiratay inay tiraahdo, wayna tiri arrinta kolley waxay la tahay shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed way ka dharagsan yihiin, waxay tiri runtii aaday ugu baaqday oo ay tiri hala kaco hala baxo ay tiri mugteen. Waxaa kaloo ka mid ah xildhibaanada, maadaama xildhibaan yihiin mas-uul yihiin, mas-uulka waddanka ugu sarreeya inay af ku taagaan maaha. Maxaa ugu wacan mar walba inay qofka ama xildhibaan ahaada ama dowladda u shaqeeya ama shacaba inuu afka toos ugu taago madaxweynaha uu wax ka sheego? Maxaa ugu wacan taa? Maxaa keeni kara? Iyo taa aniga taan ku leeyahay, horta qofku markuu macnaha xildhibaan yahay, xildhibaanku waa matalaad, macnaha waa meesha ugu sarreysa. Xildhibaanku waxyaabo fara badan ayuu xaq u leeyahay. Xildhibaanku dabca waa nin matalayo ummad dhan, codkooda ku hadlayo, wuxuu huwan yahay ummad dhan ama gobollo dhan, magacooda huwan yahay. So marka waxaa loo baahan yahay xildhibaanka naftigiisa inuu taa xisaabta ku darsado, sababtoo ah waa laga soo gudbay xilligii is-eryashada iyo qajajacdii, waa laga soo gudbay. Sababtoo aniga ninka xildhibaanka maanta matalayo, waxaan rabaa hadduusan macnaha igu matalaynin. Dabcan horta lama gaaray xilli qofka uu xildhibaanka leeyahay okay, waxaad igu matashay qaldaleed meesha, macnaha mar dambe kuma dooranayo oo waan la soconaa systemka meesha ku yimaadeen. And I hope doorashada soo socota inay xildhibaanada iman doona ay ku yimaadaan aragti ah, macnaha waxa uu aaminsan yahay qofka soo doortay, waxa uu aaminsan yahay inuu ka turjumayo. Laakiin haddaa egtid magaalada Muqdisho, haddaa egtid kacay tir, waa la kacay, laakiin waxaa la supporti garay madaxweynihii. Macnaha magaalada Muqdisho hadda waxaad moodaa inay ka gudubtay xilligi dhiiri lagaga gudbi jiray, macnaha wax walba samayn samayn jirtay upside down mashaakil isu bedeshay. Waxay tiri hala kaco, xuquuqdiina u kaca madaxweyne farmaajo wuxuu raadinayay xuquuqda magaalada Muqdisho, wuxuun hadlay magaalada Muqdisho. Runtii madaxweyne ugu horreeyay ku dhiirday miiska soo saaray oo yiraahdo magaalada Muqdisho oon ku dhashay oo ah magaalada ku dhashay xuquuqda waa inay hesho. Runtii waa arrin aad iyo aad macnaha shacabku soo jiidatay, saasaana macnaha sababtay in shacabkii positive muujiyaan oo ay madaxweynihii runtii macnaha mudaharaadkii ahaa in wax la haleeyo ay ka dhigaan positive oo wanaag iyo support u sameeyo madaxweynaha. Runtii xildhibaanadan inay arrintaas macnaha naftigeeda ay arkaan macnaha meesha macnaha positive meesha yaalla wuxuu yahay
اوكي ما دام arrintaas aan ka dhawaajisay macnaha maqaamka muqdisho madaxweynaha ka hadlay marka la dhaho maqaamka muqdisho ha loo yimaado guddi ha loo sameeyo ha la doorto yay noqonayaan dadka maqaamka muqdisho ka qayb qaadanayo dadka maanta la isleeyahay waxba ka maqan oo maqaamka muqdisho ka maqan yay noqon karaan dadka noocaas oo kale okay arrintaas macnaha lama meel baarlamaanka ka hadso waxaa jira laba golo ee Soomaalida leedahay oo ah golaha sare senatorka iyo golaha dastuurka ee baarlamaanka golaha sare waa waajib in ay ku yeelato magaalada muqdisho waa gobol ka mid a gobollada soomaaliya inay matalaad buuxda ku yeelato waa waajib wey weliba waxay sii dheertahay magaalada muqdisho gobollada intooda kale inay tahay magaalo madaxdii inay leedahay awood opportunity u fasaxayso inay micnaha ayadu waxyaaba fara badan ay dheer tahay gobollada inteeda kale waxaa kuusoo haray tirada ugu badan ee dadka soomaalida oo magaalada ay ku nool yihiin marka in loo helo magaalada muqdisho cid matasho iyo aragtideeda cid macnaha miiska soo saarto waa arrin macnaha lama huraan oo waajiba su-aasha marka meesha waxay tahay huday ah sideese noqonaysaa aniga waxaan aaminsanahay in muqdisho aan maanta la oran karin nidaamka 4.5k waxa loogu qeybiyo sababtoo ah muqdisho 3 milyan iyo bar soomaaliyaha degan I believe haddii maanta la yidhaahdo ha laistiliyo reer soomaaliya ka maqan inuusa jirin baan aaminsanahay ama aan degnayn marka in goolihiis macnaha taas oo ah in golaha horta sare ee golaha matalaada gobollada ay ku yeelto caqlimad buuxda waxaa kuusoo haray baarlamaanka arrintiisa ilaa laga baxay nidaamka 4.5ka wax laga oran kara ma jirto sababtoo ah dabcan anu hadda maanta xisbi samaysto soo sharaxo muqdisho iska soo sararaxo su-aasha meesha taal waxay tahay reerkeed matalaysa imaanayso marka ilaa la helayo in la helo aragti ah xisbiga anigoo macnaha reer hebel ah oo gobol hebel kasoo jeedo ayaa waxaa xuquuq u leeyahay magaaladii aan ku dhashay ee aan kusoo koray inaan xisbi ka samaysto oo aan dabcan waa ku maqlaa magaalada xisbiyi waa la samaystay dad badana way samaysteen arano inay xisbiyada hirgeli doonaan kulley because shuruudo fara badan oo ay soo buuxna ayaa jira marka aan usoo noqono magaalada muqdisho ma xisbi ahaan baa loogu tartami doonaa ma 4.5 maqaamkeeda loogu samayn doonaa mase gurub xisbiya loogu samayn doonaa mase dad gooni ah dowladda dooran doontaa macnaha sidee baa ay kula tahay adiga inay noqon doonto dadka maamul maya nidaamka horta waxa ay ku doodayso waa haddaa eegt magaalada muqdisho kuma laha xataa golaha sare kuma laha dowlad goboleedyada maadaama dowlad goboleedyada manaa golaha sare dad ku leeyihiin muqdisho kuma laha marka in la helo macnaha dadkii horta matali lahaa muqdisho whatever is golaha sare ku jiray in la diyaariyo arrintaasna hadda macnaha hawsheeda waa macnaha sidaan la socdo oo macnaha hawsheeda way socotaa laakiin waxaa meesha ku jiro oo ah in la helo arrinta ku saabsan macnaha muqdisho matalaadeedu runtu waxay u baahan tahay dhiraandhirin fara badan waxayna u baahan tahay in miiska lasoo saaro oo aan laga gabanan lagana cabsanin ama qabyaalaha noqoto maysan noqonin in muqdisho macnaa waxeeda miiska lasoo saaro oo la yidhaha okay muqdisho waa tana laakiin tan golaha sare waa lagama maarmaan sababtoo ah gobollada soomaaliya waxay ku yeesheen golihii sare waxay ku yeesheen in ay dad matale ay leeyihiin marka maadaama dad matale ay leeyihiin waa qasab inay muqdishona ay hesho dad ciddii matali lahayd oo ku matali lahayd golaha sare marka arrintaas runtii waxay u taalaa waxaad moodaa waa arrin inta badan miiska hoostiisa lagu hayay laakiin madaxweyne farmaajo uu soo saaray miiska uu yidhi okay magaalada muqdisho waa inay heshaa codkeedii ciddii matali lahayd soo marka systemka lagu soo saarayo weli lama sheegi karo macnaha saadaalin haddii la saadaaliyo kulley soomaalidu mar walba marka ugu dambayso waxa qaybsanaysa soomaalidu waxay wax ku qaybsataa qabyaalad marka lagama maarmaan waxaa laga rta inay noqoto in la yidhaha okay qabyaaladda dib noogu celiya aan qaybaha wax ku qaybsanayn sababtoo ah end of the day macnaha balanbiga soomaalida meesha u yaallo mar walba oo laismariwa miiska lasoo saaro waata qabyaaladda taas marka weli ina laga gudubna umalayn waana dhici kartaa in la yidhaha okay xilligan waa xilligii wax ku qaybsan lahayn laakiin waxaa macnaha lama taabtaan ah oo ah arrin waajiba in la helo magaalada muqdisho matalaadeeda in banaanka lasoo dhigo miiska lasoo sababtoo ah haddaa eegtid caasimadaha adduunka oo dhan special waddankan UK magaalada London waxay ka awood badanta waddanka tiisa kale waxay awood u leedahay inay ciddii rabto la gasho dhiil
waxay awood u leedahay inay macnaha sida rabto macnaha ay samayso hadda odaan lagu jiro oo laga baxay xilligii yurubiyaanka ee ka baxday UK ee ka baxday waxay weli xaq u leedahay inay go-aan iyo cod ay ku yeerto European Union-ka marka in magaalada Muqdisho aan hoos loo dhigin ee kor loo soo qaado caasimadda waddanka ay tahay macnaha soomaalida waxay tiraa madax meelka sare loo taabta ma jirto inay magaalada Muqdisho waa caasimadda waddanka Soomaaliya pointa ma jirto macnaha meeshaas wax ka hooseeya okay soomaalidu waxay isu qaybisay gobollo steediya isu qaybisay waa la isku magacaabay 4.5 lagu qaybiyey gobollaa la isku magacaabay waa fansoma marka lix qaybood ay noqdeen soma marka magaalada Muqdisho waxay soo dhacday dadka deegaanku leh oo degan oo dhan inay meel ka tirsan yihiin miyanahan Jubbaland Hirshabelle Koonfur Galbeed Galmudug ayaa Jubbaland dadkuna xaggay ka tirsan yihiin haddaad fiirisid dadka maanta Muqdisho joogo ee kuwan dacunayo in loo sameeyo dowlad goboleed gooni ah waxay kasoo jeedaan dowlad goboleedyada kale kasoo jeeda dhammaan marka laba mid bay noqon kartaa magaalada Muqdisho in iskeed loo sameeyo la dhaho caasimadda waa nidaamkaasi leedahay saasay leedahay saasa loo qaybgelaya laakiin ma ahan magaalada Muqdisho inay dad gooni yeeshaan hadday dad gooni yeeshaan si kale noqontee macnaha state kale noqon ilaan dadka maanta u tartamayo magaalada Muqdisho waxay kasoo jeedaan goboladaas oo kale sabo goboladii kale kasoo horjeedaan marka midda ah magaalada Muqdisho iskeed caasimad ahaan ha loogu sameeyo nidaam ha loo sameeyo maamul gooni ha loo sameeyo ayagaa soo doorta ana taa waa kuqnaansanle laakiin ta kale oo dad maanta rag badan oo media ka hadla aan arkay oo leeyihiin waa loogu tira macnaha tirada waa la kala badsan doonaa macnaha waxaa muuqato inay reero sheeganayaan inay ugu tiri badan yihiin reero kalena ay ku tiri yihiin marka reeraha sheegana tiri badnida waxay kasoo jeedaan gobolada kasoo jeedaan stadiyadii la sameeyey kasoo jeedaan marka taa laftigeed dadka inay ogaadaan maysan ahayn waa runta maxamed taa waxa jiro macnaha koos kareysaba in Muqdisho macnaha ay soo gaarto macnaha awooddeedii ama Muqdisho nidaamka ay lahayd waxaa weeye waa systemkan qabyaaladda sababtoo ah Soomaalida 4.5 iyo qabyaaladda ku qaybsatay marka waxaa soo baxay marka magaalada madaxdii Soomaaliya xageenkiina macarka la degaya oo maya waa meel ka mid ah waddanka loo helo so marka waa inuu fahmaa macnaha qofka ku doodayo nidaamkan qabyaaladda oo anaga kaga badan anaga horta I believe in la gaari doono in tirkoob buuxa la sameeyo Soomaaliya tirkoob buuxa sameeyso oo qof iyo qof walba la tirkoobo taa marka waxay naga caawin doontaa in laga gudbo nidaamkan xabad la isku raacay la leeyahay annaga ku tira badan annaga ku tira badan marka end of the day waa runtaa ninka Hirshabelle wax ku leh iyo ninka Koonfur Galbeed wax ku leh Muqdishona leh anaa iska leh runtii waa arrin waxaa waaye marka intaas laga gudbo yaan rajeynaya insha allah sidoo mar dhow oo la gaari doono nidaam xisbiyo oo ka wanaagsan oo macnaha ka qurux badan oo aragti lagu dhiibto oo qofka bilaadanka uu codkiisa kusoo saari karo macnaha aragti xisbinimo marka arrinta magaalada Muqdisho wasaan ku sheegay waa macnaha anigu lama kala qaaday golaha sare waa lama taabtaan sababtoo ah waa qasab inay ku yeelato ciddii matalileed sababtoo ah golaha sare wuxuu ku fadhiyaa oo macnaha meeshaas ku joogaa waa gole ay matalo gobollada Soomaaliya dhan marka in golaha sare ay dowlad magaalada Muqdisho dad ku yeelato waa arrin lama taabtaan taas macnaha uma baahno ka doodis in laga doodo laakiin tan laga dooday waxay tahay baarlamaanka baarlamaanka as long oo 4.5 ku jiro way adkaan doontaa in xal loo helo taas sababtoo ah 4.5 wax lagu qaybsaday waana qabyaalad wax lagu qaybsaday marka adigoo dhuusamo raab ka yimid inaad haddana tiraa Muqdisho yaan wax ku leeyahay ama adoo ka yimid baydhabo aad tiraahdaan Muqdisho wax ku leeyahay ninka Muqdisho joogan aad tiraahdid baydhabo wax kuma yeelanaysid marka taas ana waa teedanaa taadan kula lihi way marka waxay noqonaysaa inaan dib loogu noqdo is-eriyeeshada iyo burburka laakiin I believe inta hadda laga gudbay oo ay muuqato inay Soomaali usoo gudbisa nidaam ah ka duwan nidaamka hore oo ah war sida xorsan haddaa eegtid hadalkii waxaan ku bilaabay Soomaalidu siyaasadda isuma diidano waxaa la isku diidan yahay sideen ku helnaa waxaan wada leenahay seena ku qaybsanaa yani waxaa la isku afgarin lahay ugu weyn waxaa weeye waxbaan wada leenahay wixii aan wada lahayn oo ah qaranimada Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya oo naga dhexeeyey
sideen u qaybsano macnaha marka taa waxay ku tusaa asloonka la helaayo nidaam macnaha kafaalo qaada sababto dastuurkani weli waa ku meelgaar ilaa la helayo maxkamaddii macnaha waxaan kala saari lahayd oo maxkamadda qaranka ah iyo dastuur kala saarayo oo macnaha kala xadidayo cid walba waxa ay leedahay ilaa taa la helayo u malayn maayo in laga baxayo isjijiidka sababto ah waxay ku tusaysaa taas maadaama soo gabagabaynaya waxay ku tusay taas in ay wax naga dhexeeyaan soomaalidana ay waxwada leeyihiin laakiin weli ay nagu adag tahay inaan isla helno war waxaan aan wada leenahay sidaan u qaybsanaa sidaa qof walba isagoo habi ku ah macnaha raallina ka ah aan wax u wada yeelanaa taas marka waxay u baahan tahay in la helo dastuur dadkan kala hayo oo kala saaro okay aad baan baahsan tahay arrinta aa ka dhawaajisay oo ah maxkamadda dastuuriga ah iyo soomaalida walaaltinimada ka dhexeysa barnaamij kale aan kusoo qaadan doonaa oo diyaar noo ah soo socda haduu la yihahdo oo ah maxkamadda dastuurka maxay qabataa iyo sababta loo sameyn lahay waxay tahay iyo soomaalida muwalaalaa arrintaas meesha aan kaga bixinaa khudbadii madaxweynaha iyo furitaankii baarlamaanka iyo waxyaabihii aa ka niri haatanna waxaan eegeynaa duuliye fu-aad iyo xarigiisi dhinaca iyo jabuuti dowladda jabuuti iyo magaalada jabuuti oo maalmahan ka socda mudaharaadyo mudaharaadaas oo ku saabsan dad lagu xiray xabsiga xabsida jabuuti oo aada u dhib badan runtii xariga duuliye fu-aad in lasoo qabtay dhinaca ethiopia laga soo qabtay oo la xiray oo run ahaantii sawiro la helay uu iska soo duubay isaga markuu xabsiga ku jiray oo macnaha dhibaato ka muuqtay jirkiisa bal arrinta waxaa nooga faahfaahi xariga duuliye fu-aad iyo xaguu ku dambeeyey iyo guud ahaan jabuuti xaaladeed runtii horta umaadsan tahay aniga shaksi ahaan aqoon saas u fara badan horta umalihi jabuuti oo runtii dad macnaha qof saas macnaha aqoon fara badan inaan waa jabuuti waa magaalo aan diyaarad ku maray aan soo arkay laakiin macnaha dibli siyaasadeed oo macnaha uma dhex gelin weli laakiin laba arrin baan rabaa inaan macnaha arrintaas aan u kala qaado arrinta ku saabsan siyaasadda iyo arrinta ku saabsan jiritaanka jabuuti arrinta siyaasadda ku saabsan dabcan siyaasad wayna muuqataa in lagu arag duwan yahay macnaha waddanka marka uu macnaha galo nidaamka noocaan oo kalena waxaa loo baahan yahay in la helo systemka lagu kala badbaadin lahaa marka arrinta jabuuti ah in hadda rabsho ka taagantahay dhibaato ka taagantahay way muuqataa dhibaatada taalo marka jabuuti waa waddan yar macnaha keliya ah inta maanta soomaalida burbursaneed waddamadii macnaha ka badbaaday uu ka mid yahay marka aniga fikrad ahaan waxaan aaminsanahay wax la xalin karo inaan dhib weyn macnaha loo gaaroisticmaalin kama hadlayna siyaasadda jabuuti waxaan ka hadlaynaa jabuuti muddo intaan aqliyeysanay annaga intaan aqliyeysanay ilaa hadda ismaaiil cumar geella haysto waxaa ka soo yeero ama waxaa ka jiro waa caburin baa ka jirta jabuuti in dad badan lagu tagrifalo in dad badan la qixiyey in dhibaatay ka socoto ma diidin mana yeelayno jabuuti in la burburiyo waa fahadsamo maanan diidin jabuuti waa waddan waa waddankeena jabuuti macnaha waa dadkeenayaa ku nool laakiin dadkeena halhal in loo jirdilo loo dhibaateeyo xukun jecel awgiis macnaha ayuu ku saabsan tahay barnaamijka duuliye fu-aad waa la socotaa umaleynaya xariggiisrutii haddaad eegtid maxamed duuliyaha xabsi uu ku xiray meesha ku xiray macnaha waxaa jiro soomaalida xabsi waxaa jiro xabsi ku yaalay jigjiga oo magac qabiil qaatay oo runtii taariikhda la ogyahay meeshuu macnaha dadka lala gaaray iyo wixii lagu sameeyey oo aan xilligi hiller xataa joogay dadka si loola dhaqmi jiray si ka daran loola dhaqmay horta waxaan soo jeedinaya xabsigan fu-aad uu ku jiro inuusan noqon xabsigii ku yaalay jigjiga oo kale oo magaca qaatay inuusan asna magac qabiil qaadanin oo runtii arrimahan ka digay ay ka mid tahay laakiin waxaa meesha yaallo duuliyuhu wuxuu xaq u leeyahay in maxkamad la horkeeno wuxuu xaq u leeyahay in dembigal lagu soo oogo laakiinse macnaha haddii aad tiraahdid maanta xilligan la taagan 2020 ayaan waxaan raba samaynaya ama cid wax macnaha doctoriyad iyo dhibaato samaynaya meelay ka jirta ma jirto meelay cid macnaha laga hibaysan taha ma jirto okay marka waxaa meesha taalo marka dowladda jabuuti waxaa u banaan inay shacabkeeda dhegaysato waxaa waajib ku ah oo qasab ku ah lama taabtaan ah inay shacabkeeda dhegaysato ay macnaha qaladka jira ay saxdo ismaaciil cumar geelle waa runta almost 1999 ila abtuna waa madaxweynaha jabuuti waa madaxweynaha ugu xilligala taagan qaarada africa marka la eego madaxweynayaasha ugu badan ku jiraa xukun gacanta ku hayo marka
bal asiga naftigiisa waxaa loo baahanya xilliga inuu yidhaahdo okay, muxuu qaldamay? Haa, war wixii qaldan miiska isugu kaa keena, anigu odayni aan noqdo, aan talada wadankana gacanta aan isaaro, laakiin in micnaha aanan fowdo iyo rabsho iyo inaan micnaha iyo santaabasho inaysan noqonin sheekada oo aysan burbur kacay. Waxay ila tahay, waxaan arkaa inaadan la socon xaaladda ka jirta Jabuuti, ila tahay Jabuuti macnaha kama jirto in madaxweynaha meel lala soo fariisto lala hadlo, waxaas ma jirtay, sheekada ma jirto. Jabuuti waxa waaye haddii afka qaaqa daad tiraada xabada afka lagugu rida ama xabsigaa ku yaqaano. Hadda saa la socoto banaanbaxyo badanaa ka jira dadka duuliye Fuaad markii la xiray kadib waxaa dhacday dowladda dowladda Jabuuti inay faraha la gashay dowladda Fuaad haddaa hadashid oo lagu qabto lagu xiro wixii kaa dambeeyo ama wixii ku yaqaano dhan ee cunay waa fahamsama in la burburiyo guriga degantahay reerka oo guriga hooyada adeerka kul inay baxsadaan waay haddii lagu qabtaba in la baxsado waay Jabuuti macnaha cid ma hadli karto waay Jabuuti cid lama hadli karto nidaamka in laga inuu adag yahay dowladnimada inay adag tahay waa muhiim laakiin dowladnimada dowlad laga baqaayo oo dadkeedu u halgamayso inay noqoto maaha waa fahamsama marka dhibaatooyinka maanta ka jira Jabuuti uma qalanto dadka shacabka Jabuuti saa loo galo ama saa ay noqdaan midaan ku xasuusiyo Jabuuti dakhli fara badana soo galo dowlado fara badan saldhigyo kuleh lacaga badana soo galo haddana dadka Jabuuti kama muuqato dhibaatooyina ka muuqdo shaqala'aana ka jirto in yar baa nool waxaa jira qoomiyado fara badanoo Jabuuti wada degan oo ayagana ku dulman meesha waa fahamsama marka Jabuuti oo loo wada dhan yahay Jabuuti oo horumar leh Jabuuti oo hore u socotay Jabuuti oo Jabuuti ah waa filayna waa sugayna laakiin xilligan waxay noqotay Jabuuti qofkii qaaq dhaaba in afka xabad looga rido haddaa la socotay haddii kale banaanbaxayo ayaa ka socda hadda arrintan kasoo dhex galo marka runtii macnaha horta la socdaa anigu waxaan aaminsanahay Jabuuti haddii nidaam wax kala hagaay la heli lahaa inay dadka Jabuuti xataa awood u lahaa inay welfare qaataan ayagoo fadhiyo sababtoo ah Jabuuti dad ku nool 1 million xataa ma dhammo marka in 1 million dad ku nool waxaa degan basiska ugu waaweyn ee adduunka ay ku leeyihiin wadamada ugu qanisan adduunka ayaa ku yaallo Mareykanka basiskule China basiskule Faransiiska basiskule cid walba basiskule waa la ogyahay lacagaha kasoo xarooda waxaas waa la ogyahay waxaas wax qarsoon ma ah wax micnaha la wada ogyahay qof kastoo maanta caqlida ama wax kala garanaya ama wax fahamsan ama la socda nidaamka East Africa ka jiro uu la socdaa laakiin point waxaas waxa hortaagan dictatoriyada hortaagan war in wadan dictatoriyada ka jirto tahay taama qarsoon oo micnaha wax la qarin kara ma laakiin waxaa meesha yaallo Jabuuti runtii waa ku sheegayo waxay maanta xaq u lahayd in dadka shacabka Jabuuti ay welfare loo sameeyo macnaha deganaansho wanaagsan loo sameeyo waxaa keenaya dictatoriyada sababtoo ah shacabka marka ay macnaha awood u lahayd inay codkoodii ku hadlaan ama ay doortaan taa way imaanaysaa laakiin I believe in la gaari doono xilligeeda wayna soo socotaa waa la gaari doonaa laakiin waxaa meesha yaallo runtii in iswaan uu yimaado oo iswaankaas oo ah horta rafshek macnaha hadduu leeyahay madaxweynaha cidii la hadashaba madaxa cabad ka ofnaya hawlan ku sii jiri karaa marka su-aasha meesha taalo taas Afrika waa la soconaa waxa ka dhacay sistemaka wadamo ka awood badnaa oo macnaha wax walba awooda dadka madaxa kaga taagnaa yay u socon sheekaas marka dictatoriyada ilaa intay socon kartaa way u socotaa waa la ognahay muddada uu madaxweynaha joogo in madaxweynaha muddada badan uu joogo waxa ugu wacan shacabka reer Jabuuti ayaa ah dad degan oo aan rabshad iyo dhibaato aan rabin runtii wayna ka muuqataa laankan inay madaxweynaha ay weli ay wanaag u hayaan ayna ka dalbanayaan inuu ka dhaafo dhibaatadii waxa runtii madaxweyne Cuthmaan Cumar Gelle waa madaxweyneyaashu macnaha muddada dheer kursiga ku fadhiyey runtiina dadkiisa dhibaato badan fara badan ku ahayo dhibaatadu way soo farabaxday mudaharaadyo fara badana bilaabmay kulli wuxuu sugayaa u malaynaa sidii Qadaafi iyo Saddam iyo dhulka lagu guursaninuu wanaag soo wado laakiin intaysa dhibaatadii ban inuu wanaag sameeyo oo dadka in Jabuuti waa ogtahay cimiladeeda xaaladeeda sayihiin oo aad u kulliyihiin dhulka hortiisa xabsiyo ka jiraan xabsiyada dadka lagu xiraa marka waxaan leeyahay dowladda Jabuuti u tur shacabka reer Jabuuti
in xariga in duulay fuadna in la soo daayo ayaa ku haboon heerkiisa iyo dadka la dhibaateeyna. Dadka la dhibaateeyna marka qof shaqsi dhibaato galo waxaa dhacdo in wixii ka dambeeyna la dhibaateeyo. Maxaa inta gunaanad ahaan kusoo gunaanadaysa arrinta? Waxaan kusoo gunaanadaya macnaha saa sheegtay, dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti labadaba waxaanu leenahay runtii macnaha wayna taabanaysaa xanuunka ka jira Jabuuti, wayna taabanaysaa. Waa dad walaalahaya, waa dad ehelkaya, waa runtii macnaha waa arrinna taabanayso. Ma dooneyno in Jabuuti dhibaato ay gaarto, ma dooneyno in Jabuuti dhibaato ay gaarto. Waa macnaha xaalad adag baa lagu jiraa. Soo marka waxaa loo baahan yahay dowladda Jabuuti in ay dabcan shacabkeeda dib u fiiriso, inay shacabka waa runta macnaha in maanta la gaaro heer intii qalalaan soo dhaco guryaha laisugu soo galo waxaa ka wanaagsan ayada oo wax la xallin karo oo wax la hagaajin karo. Sababtoo ah macnaha dab ninka kugubta dambaskiis ka laxay Soomaalia la tiraahdaa Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya maanta caqli weliba generationka aniga da'deyda ah wuxuu garan karaa dab la shido dhibka uu leeyahay. Sababtoo ah 10 years ayaan waxaan ku jirnay dowladaan iyo qaran la'aan iyo dhibaato ku jirnay. Marka dowladda Jabuuti gunaanadka anigu waxaan leeyahay shacabkaada waana u turtaa, shacabkaada wanaagiisa aad eegtaa, shacab la kontrooli karo aad u tira yar wax walba loo qaban karo ayaa meesha jooga, in shacabkaas loo turo duuliyo fuadna inuu xaqiisa helo, xuquuqdiisa helo. Haduu dambi leeyahay maxkamad lasoo taago, wixii lagu soo cadeeyey mise maxkamada lala soo istaajiyo, in laga soo saaro meesha uu ku jiro ayuu xaq u leeyahay. Qof walba oo Jabuuti oo siyaasad u xirnaado ama xaqdaro u xirnaado wuxuu xaq u leeyahay inuu maxkamad soo istaago. Adduunka maanta macnaha ma jirto xilligan macnaha qof meel isaga jiro taa waa laga soo gudbay. So marka dowladda Jabuuti waxaan macnaha aniga gunaanadka kusoo gunaanadaya waa inay shacabkeeda u turtaan. Waa lama cidda aad xukumaysid haddaadan adiga wanaageeda iyo sharafteeda ilaalinin cidna ma xukumi karti. So marka in macnaha dowladda Jabuuti ee shacabkeeda u naxdo, shacabkeeda ay wax la qaybsato, shacabkeeda ay wanaagiisa ilaaliso, dabcan duuliyo fuadna macnaha ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu si uraqsaa badan xaqiisa u helo. Duuliyo fuadna waa in xaqiisa la siiyo. Adan mudan shacabka reer Jabuuti waa idinla jirnaa, waa idinka daqanaynaa dhibaatada idinku socota. In lasoo daayo dowladda Jabuutina waxaan leenahay siduu Cabdibi yiri, dadkaa garab taagannahay, ma dooneyno mid kale Soomaaliya kale oo sideeda kale u burburta inay Jabuutina noqoto, tusbax kale daatayna noqoto sidii Soomaaliya oo kale oo hadhow ay adkaato. Sidee lasugu soo aruurin lahaa? Jabuuti way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Shacabka Jabuutina waxay heli doonaan badbaado iyo caafimaad iyo horumar ayay heli doonaan. Duuliyo fuadna waa lasoo dayn doonaa hadduu la yiraahdo. Intaas oon kusoo gunaanadeynaa barnaamijkeenii tashka dhiilada ee maanta. Waxaa igala qayb qaadanaya Cabdiyare oo jooga magaalada Multakeen iyo anigoo Mohabia, waxaana leenahay waa aragti dambe oo xiise leh. Hawada ku kulan aad baa maasantaha. Allah'a emanet.